waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Cabdi Barre Jibriil oo hore uga tirsanaa baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya haddana ku sugan arriga Mareykanka. Waxaanan wax ka weydiiyay bal wuxuu kala socdo kulankii labada madaxweyne madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhaxmaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Runtii horta wax loo baahan yahay in Soomaali wada hadasho oo ay isu timaado oo wixii dhexmaray ayaa laga wada hadlo dhibaatadii dhacday. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay xal, bay u baahan tahay haddaan la wada hadlin, haddaan la isu imaanin, dhibkeeday leedahay. Aan heshiino aan wada hadalno, laakiin waxaa meesha ka horreysa Soomaaliland. Horta yay la hadlaysaa maanta? Yay la hadlaysaa? Yay soo hor fariisanaysaa? Ciddii la hadlayso waa kee? Cidda ay la hadlayso oo wada hadalka ay la gelayso dad ma yahay, qof ma yahay? Horta hadalkiisu qow leeyahay ama la isku aamini karo ama muxuu ahaa meel la fariisan karo? Arintaas waxaan u arkaa inay tahay oo hadalkaasu halbacaad lagu lisay, maxaa yeelay qofku inuu qow leeyahay. Waxaa laga yaabaa dhinaca Soomaaliland wada hadalkeedu inuu yahay wada hadal dhaxalgala oo yacni ay rabaan waxa Soomaali ka dhexeeya iyo waxay Soomaaliland iyo Soomaali isku haystaan in ay ka wada hadlaan oo ay maaragtay miiska hadalka soo fariistaan, dacadbi ka tahay. Laakiin Farmaajo Soomaaliland waxaan leeyahay Farmaajo, ha ka filnina, hana ku sugulina, ha ka sugulina waxa maanta aad ku wada hadashaan inuu fuliyo, ha ka sugulina. Marka wada hadalkaas anigu waxaan u arkaa hadal qasaaray oo maaragtay waqtigeedii ama ciddii la kulmi lahaa uusan ahayn. Bal horta anigu taas aaminsana, maxaa yeelay nin Farmaajo aqoon lahaan u leeyahay, nin aan qowl lahayn. Ballankaad maanta aad ku ogeydeen aad ugu imaanayn raba inuu dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta ula dhacmo sida ciyaar suuq ula dhaqmo. Marka waa nasiib darro. Waxaan meesha oolin maanta horta in laga wada hadlo Muuse Biixina waxaan aaminsanahay arrintaa runtii inuu maanta ku degdegan anigu aaminsanahay, maxaa yeelay qofka uu la hadlayo warta waa qofka inuu yaqaanaa. Marka hadalkaas anigu waxaan u arkaa Muuse Biixi inuu ku qasaari doono Soomaaliland, ay ku qasaari doonto meeshu waa hadalka maanta kala furay oo hadalka furay berri wuxuu ugu bedelhayaa. Waad arki doontaan isagoo reer Soomaaliland kala qeybiyey, isagoo xabad isugu dhiibay, waad arki doontaan. Cabdi Barre, maxaad u malaynaysaa inay keentay inay Itoobiya isu keento labadan hogaamiye oo siyaasad ahaan markii hore aad u kala fogaa? Itoobiya horta waxa weeye hadafkay leedahay oo Soomaali ay ka leedahay weli lama gaarin. Hadafka ay Soomaaliya ka leedahayna macnaheedu waxa weeye inay Soomaaliya kala qaybiso oo ay burburiso. Abi Axmed Farmaajo wuxuu shafka u garaacay, waan goobjoog u ahaa in badan, inuu yidhi Soomaaliland iyadoo gurguuraysa idin hoos keenaya, Muuse Biixi meesha rabtaan kugu keenaya, aniga waxaan rabo dalka ma iga siinaysaa? Farmaajana taa waa u ballanqaaday dhowr dekadood, afar dekadood, dalka in Itoobiya lagu wareejiyo, in Itoobiya iyo Soomaaliya hal dowlad laga dhiso laga dhigo, in Itoobiya iyo Soomaaliya hal ciidan laga dhiso. Ballanqaadku kaas weeye, waxyaabaha ballanqaadku waxa weeye haddii Muuse Biixi aad ii keentid oo Muuse Biixi aan wada hadalno oo aan noqdo madaxweynihii u horreeyey oo dhowr iyo labaatan sano burburkii Soomaaliya madaxweyne Soomaaliland hor fariistay aad iga dhigtid oo maaragtay taariikhda ee gasha aniguna dalka Soomaaliya wax allaale waxa rabtid waan kaa siinaya. Taasna horta dadku waa inuu ogaadaa. Farmaajo waxaa ka go'an dalkan inuu amxaare u dhiibo, in amxaare iyo Soomaaliya hal dal noqdaan. Marka waxaan rabaa shacabka reer Soomaaliland iyo madaxda Soomaaliland inaan u sheego hadalka khiyaanada oo meesha ku jira inuu yahay midkaas oo Farmaajo iyo Abi ay ku ballameen haddaad Muuse Biixi ii keentid oo noqda madaxweynihii u horreeyey oo dhowr iyo labaatan sano hor fariista oo aan ku faani doono oo muxuu ahaa CV-ga ii gelaysa oo meel aan ku qori doono haddaad arrintaa ii samaysid, in dalka afar dekadoodna aan ku siin doono, kugu wareejin doono, Soomaaliyana saa rabtid u maamulanaysid. Taasna markhaati waxaa ka ciidanka gadal la geeyey ciidamada saraakiisha Itoobiya u khudbaynaysa oo leh Soomaaliya iyo Itoobiya waa hal dal, waa hal ciidan. Shacabka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa uga digaya khiyaanada Farmaajo halga digtoonaado. Maanta waxaad arki doontaan wada hadalkaas nabadeed oo meesha la isugu tagay isagoo berri ku bedelay kala qaybinta Soomaaliland
يضغم محوها سومالا حبض لغير حردي وقبل قبيل لو كلا قيب شيء مر هدي فرماشة سنت الشنت إذا لصق قلو بركا وحنا لي وهذا الكين الدب قلك تؤتكية أنت هذا ليسان هو جامع عدل قد هذا ويهي هذا ياد بض ما سنت هاي كسوحها عبد برد تبريل أهرة وقتر سنة برلمان كدولة فدرال كيا سومالي أي مكان آه سياسي مدح برنان أو كسو جن ضل كمريكان كا وحنا وحكوي ديني إني بروحه كلا سعداء كلن كيل بدأ مدحوينه كل دح مراي مجلده عاديس أبابا يا عاصمة الدال كاسي إثيوبيا.